madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo safar afar cishaa ku jooga magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaaga ayaa shacabweynaha reer somaliland ee ku dhaqan magaalada ceergaab oo kala hadlay beerta xorriyadda ee nuurcad halkaasoo uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka sanaag, madaxdiisa iyo madax raqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimadiisa, shacabiga reer sanaag ee somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii hawlihii aanu labadeen nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshaan halkaan laga sida aad nala tabantaabiseen ee dhammaantii u soo dhoweyseenna waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconay sidaa la sheegay qarankii Soomaaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta xukuumaddii iyo labadii golo baarlamaan iyo guurtiba madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaanayaa bisha Noofambar haddii la idhaahdo. Xisbiyada xidalka xukumana waqtigoodii sanadka wuu dhammaanayaa. Labaduba waa isku soo beegmaan, labadaba in la doorto oo la beddela la doonaya. Walaalayaal, xisbiyada qaranka, xisbiyada qaranka labada erey loo kala bixiyey mucaarid iyo muxaafid, laba erey oo colan maaha. Muxaafid iyo mucaarid waa laba magac oo walaal ah. Xisbiyada mid waliba codkii dadku siiyaa ka u badan unbaa laydhaa hogaami, kuwa kalena waa kalkaalayaashiisi waa toosinaya. Haddaba waxaanu leenahay markay xisbiyadu tartamayaan, markay xamaasadda siyaasaddu jirto dhallinyaro, waxaanu nagu dardaarayaa dadka waayeelka ee xisbiyaduna hadallada ay ka tabinayaan social media waa inay noqdaan qaar aan dadka fidmo ku abuurin, inay dal dimuqraadi ah oo saxaafaddu xor tahay oo xisbiya iyo codkooda lagu tartamayaa waa fursad Afrika inteeda badan aanay helin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee shanta kale ku noolna aanay helin inay ku heshaan. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursadda qaaliga ah heshaan rag iyo dumar dhallinyaro, afkiina waxa ka soo baxaya iyo miidiyaha waxa gelinaysaan waa inay noqdaan qaar aan dadka fidmaynayn. Ilaaliya hadal iyo wax lagu qoro miidiyaha oo ifi aakhira aad ku seegtaan. Cabdiraxmaan Cawil, Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA TV, magaalada Ceergaab.